واجي بوجا قريبي ما نقول كمبيوتر ويري هل لكن واحد جديد يستكو قرن أي آد قرح بدن magaalada Hargeysa waxaa xalay toola lagu qabtay bandhigga buuga Hidareeb oo qoray Cabdiqani Nuux Rakaab oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland waxana buugaas ka qayb galay xildhibaano mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha ganacsiga ee dalka mas'uuliyiin ka socotay dugsiyada magaalada Hargeysa iyo dadweyne kale oo aad u badan ugu horeyn waxa munaasabadan lagu soo bandhigay buuga Hidareeb ka hadlay qoraaga buuga Cabdiqani Nuux Rakaab iyo mubaarak maxamed oo isaguna falanqeeyay qaybaha kala duwan ee buugaasi ka kooban yahay iyo xogaha ku duugan wuxuu ka kooban yahay buugeenu wuxuu ka kooban yahay 6 chapter ama 6 utub ama 6 unit 6da unit qodobka koobaad ama utubka koobaad abwaan ku wuxuu aad ugu la faguray oo aad uga sheekeyay oo aad iyo aad ugu xusay buugiisa een qalabkii Soomaalidu hore ay isticmaali jireen runtii ee imaka waxaynu joognaa dunida ay isbedeshay isticmaalka aynu isticmaalno dunida oo waxaan barigi hore ma jiri jirin ee cutubka labaad abwaanku wuxuu soo qaatay ee ragii hore ee Soomaaliyeed abwaanadii hore ee Soomaaliyeed iyo taariikhahoodii uu yidana aad uga sheekeyay abwaan kastaana ama bulsho kastaana marka la rabo in maxay toola ay bulshada loogaanayo inay horumartay aanay horumarin waxa la eegaa uun abwaanadoodii hore waxay uga tageen ama waxay dhaxaltay uga reebeen abwaanku wuxuu inooga hadlay ama inoo qoray in ka badan konton abwaan ama konton maxay toolay aqoon yahan oo hibooyin kala duwan leh abwaanku wuxuu cutubka saddexaad kaga sheekeynayaa ama uu kaga hadlayaa afka iyo dhaqanka halkuu ka yimaaday cutubka afraad wuxuu qoraagu sheegay ama uu buugiisa ku xusay waxyaabihii hore ee Soomaalidu isku duwan jireen cutubka shanaad abwaanku wuxuu sheegayaa ganacsigii isagana qayb uu ka taabanayaa oo wuxuu sheegayaa ganacsiyadii hore ee Soomaalidu maxay ganacsi ka garacsan jireen cutubka ugu dambeeya lixaad abwaanku waxa uu sheegayaa ama uu inoogu tusaaleynayaa sheekooyin iyo qisooyin aad u tiro badan oo abwaanku inoogu xusaayo oo ku sheegayo buugiisa buugga waxaan bilaabay 2022kii ayaan bilaabay qoristiisa waagii buugga aan qoraynay maana qoon kombiyuutarka sidoo kale kombiyuutar ma lahayn waxaan ku qoray jiray buugaagtan dhaadheer ee buugga ee jeelasha yara sumada arag kaasaan ku qoray jiray intaasoo qalin baa iga madhay lix chapter buga koobay lixda chapter faa'iidooyin badan iyo nuxur badan u dhalinaya nuxur ka badan u dhalinayo waxa kamida koow inaan harto agab keenay barano waan maxay u isticmaali jirnay waxa kale oo kamida inaan barano wixii loo yaqaanay afkeeni dhaqankeeni inaan barano qof kasta oo buugan ka qayb qaatay hadii af noqoto hadii adi noqoto iyo hadii xog noqotaba aad baan kugu mahadcelinaya intaas kadib waxa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta iyo waliba dadkii kale ee ka qayb galay xafladdaasi runtii aad baan ugu faraxsanahay walaalkeen Cabdiqani buugga inoo qoray ee uu kaga hadlayo Hidareeb ama Dhaxalreeb ama taariikh aan leenahay oo dadka Soomaalida afkooda ku qoran haddii suugaan noqoto haddii agabka la isticmaalay noqoto iyo haddii kelmadaha la isticmaalo laftooda oo ka turjumaya dhigana wanaagsan oo soo yar noqon doona in dad fara badan ay ka qoraan markay wax raadinayaan ama xog raadinayaan inay ka heli doonaan waa ku hambalyeynaynaa sida Cabdiqani oo kale in buug dhaqankeenii miyiga ahaa ku saabsan la qoraa horta wax fudud ma aha dad fara badan runtii waxa u fiican inay dhaqankeenii miyiga dib ugu noqdaan oo runtii dhaqankeenna aan ilaashano waan ku faraxsanahay Cabdiqani Nuux Rakaab buugga yar uu qoray quruxda badan leh waan u hambalyeynayaa wax la yiri uu yar yahay laakiin waxa gudihiisa ku qoran ayaa aad u qurux badan kale dhiirigelin bay u tahay saan jeclahay in daayarta lagala soo qayb galo madalaha noocana soo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururkay oo qayb libaax ka qaatay haday noqoto la talin iyo haday noqoto inaan waxaan ku tirinay oo kale ku tarno qodobka ugu horeeya raba inaan kala hadlo waxa weeye kulay Cabdiqani maanta wuxuu tusaale u yahay dhammaan daayarta reer Soomaaliland waxa uu tusaale ugu yahay waxa weeye koow Cabdiqani sida ka muuqatay arkaysaan isagoo da'yar ayaa haddana wuxuu u tafaxayd oo maanta u dhaqaaqay arrin inaga dhexdeena ku weyno qofku markuu afkiisa iyo dhaqankiisa wax ka odhanayo waa qof jiritaanka iyo inay bulshadaasi sii joogto wax ka yidhi aniga dareen weyn bay ii tahay
aad iyo aad bay runtii ii taabanaysa waayo ardaygii aad runtii waa wax lagu faano waa wax lagu farxo Cabdi Qani xaqiiqatan isagoo foonwana ayuu hal abuurka bilaabay yani hibo u lahaa xaqiiqatan mustaqbalkana insha Allah waxa rajaynaynaa inaad qorto buugaag intan ka waaweyn waa qoraa waa macallin waa abwaan ma sha Allah intii uu isku darsaday ba la Cabdi Qani inuu xirkaab waan bogaadinaya una ducaynaya walaalkayga iga yar Cabdi Qani Nuux Rakaab nin dadaal badan u ahaa nin madaala u ahaa nin hammi iyo hansida xaqiiqatan u ahaa buugar sida aan ka fahmay waa buug ku sita safxadihiisa kala duwan dhaqan kii aynu lahayn ee afkeena Soomaaliga ahi oo qaniga ku yahay buugaas waxaa rajaynayaa in uu ka noqdo ibfur wanaagsan oo aad maxaan ku raadayay qaar dambana aad qorto Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121